madaxdi ka qayb galeysay shirkii looga hadlayay horumarka dalkeena Soomaaliya ee ka furmay magaalada London ayaa ballan qaaday in dalkeena Soomaaliya ay siin doonaan taageero dhinac kasta leh, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka Britain ay sheegtay in ay Soomaaliya siin doonto 22 milyan oo gani oo lagu dhisayo ciidamadeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo furitaanka shirka arrimaha Soomaaliya ee magaalada London waxa uu ka sheegay in dawladdiisu ay dadaal badan ku bixisay badbaadinta dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen abaaruhu. Waxaana uu mahadceliyay Beesha Caalamka iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay in dawladdiisu ay dagaal kula jirto saddex cadow oo kala ah argagixiso, musuqmaasuq iyo faqri. Waxa uu sheegay in caalamka ay ka codsanayaan in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta dhanka hubka ah ay saaran. Xogeyaha guud ee qaramada midoobe Antonio Guterres ayaa shirka waxa uu ka sheegay in qaramada midoobe ay diyaar u tahay in ay laba jibaarto dadaaladeeda looga hortagayo macluusha Soomaaliya, isagoo sidoo kale caddeeyay in Soomaaliya ay tahay in dhinac walba laga taageero. Ra'iisul wasaaraha dowladda Britain Theresa May ayaa iyana shirka ka sheegtay in dalkeeda Soomaaliya uu siin doono taageero dhinac walba ah, iyadoo si gaar ah u caddeysay in dowladda UK ay bixinayso 22 milyan oo gini oo lagu taageerayo dhismaha iyo tababarka ciidanka qaranka Soomaaliya. Muuse Faki Maxamed, madaxa midowga Afrika oo isaguna shirka ka hadlay, waxa uu dowladda Soomaaliya ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto dib u xoreynta dalka, waxaana uu tilmaamay in hadda la wiiqay awoodda kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni waxa uu dhankiisa sheegay in dalkiisu uu yahay dalkii ugu horreeyay ee ciidamo u soo diray Soomaaliya. Haatanna loo baahan yahay in Soomaalidu ay la yimaadaan siyaasad ku dhisan wadaniyad. Uhuru Kenyatta madaxweynaha Kenya waxa uu soo hadal qaaday dhankiisa dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada qaranka Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidamada AMISOM, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la kordhiyo taageerada dhinaca ammaanka ee la siinayo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Hera Marian Desalegn ayaa isna waxa uu dhankiisa ka hadlay sida xilligan ay muhiimka u tahay in la tayeeyo ciidamada qaranka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in si taasi loo gaaro in loo baahan yahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta dhanka hubka ah ay saaran. Sidoo kale waxaa shirka khudbada ka jeediyey madax ka socotay wadamo kale oo dunida ah, kuwaasoo iyagana diiradda saaray islamarkaana caddeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya xilligan laga taageero dhinacyada amniga iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha.